wararka laga helayo gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraleyda ee gobolkaasi, ayaa sheegaya in ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland ay weerar qorsheysan ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isku diyaarinayay weerar ay ku qaadaan saldhig ciidanka Puntland ay ku leeyihiin buuraha Galgala ee gobolka Bari. Ciidamada BSF iyo BMBF ee dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal qorsheysan kala hortagay koox hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana ku sugnaa saldhig aan rasmi ahayn oo ay ka sameysteen waqooyiga deegaanka Af Urur ee buuraha Goolis ee gobolka Bari, kaas oo qiyaastii 60 mayl dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada Boosaaso. Saraakiisha ciidanka amniga ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhacay waqooyiga deegaanka Af Urur ee gobolka Bari, halkaas oo ciidanka daraawiishtu ay ku leeyihiin saldhig weyn. Waxayna sheegeen in goobta la weeraray ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo xilligaasi ku hawlanaa guluf weerar oo ay doonayeen inay gudaha ugu galaan saldhiggaasi. Saraakiisha ciidanka ammaanka ee Puntland dhinaca kale ma ay sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay howlgalkan. Marka laga tago in ay sheegteen guulo ku aadan inay fashilayaan weerar qorsheysan oo ku jihaysnaa deegaanka Af Urur oo ay saldhig weyn ku leeyihiin ciidamada ammaanka Puntland, saldhigga Af Urur oo ku yaalla buuraha Goolis ee gobolka Bari waxaa dhowr jeer weeraro kala duwan ku qaaday Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood loo adeegsaday qoriga mootarka ama hubiyaha loo yaqaano, iyo weeraro toos ah oo Al-Shabaabku ay dhowr jeer ku qaaday isla markaana ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada Puntland. Xulin dhacda Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.